ninki la yiraahdo Muuse Biixi oo hadda tala lahayay Soomaaliland oo arrinka ogolaada hoggaaminayana laftiisa waa u mahadcelinayna berri laga bilaabo waxaan magacaabaynaa guddigii howlaha ayaga ah ka shaqayn lahaa ruux kastoo bini aadan oo Soomaali ah oo wax dareemi karo hadduu wax qabto wax qabashadiisii in lagu taageero u baahan yahay lagu dhiirigeliyo u baahan yahay ha yaraada ha weynaada laga bilaabo madaxweynaha iyo kooxda onkod oo halkan ka heesaysa inta u dhaxaysa dhammaan waxay u baahan yihiin taageero maxaa farxad ah marka dalkanaga 30 sannadood waxaa saarnayd cunaqabateyn xasan sheekha ku guulaystay waa nagala qaaday cunaqabateyntaas waxay ahayd mid hubeed waa nagala qaaday waxaan la gumownay oo dalkanaga uu la gumoobay oo ummadanada lab ay u baaba'day waxa waaye cunaqabateyntaas hub waaye taasna ha la ogaado taas waa tii cunaqabateyntii waxaa soo hartay intay dowladnimada Soomaaliya jirtaba daynaa nagula yeelanahay mid kastoo jirtay daynaa lagu lahaa tiina waa nagala cafiyey inkastoo marar badan qayb qayb loo cafiyey haddana waa lagu guuleysto xasan sheekha ku guuleystay waa ugu mahadnaqayna mar haddii dayn lagugu leeyahay dayn kale ma qaadan kartid taasi waa middaas tan kale waxaan ku biirnay Central Africa la yidhi annaga afrikaanan Central Africa qaybaheeda ganacsiga iyo isu socodka taasna asigaa ku guuleystay tan kale oo uu ku guuleystay maxay tahay 30 sano dalkanaga waa kala barnaa waana kala maqnaa dowlad goboleedyadaaba kala maqnaa qoladii Soomaaliland North yaa waxay sheegteen 30 sano inay Soomaali weyn ka go'een 60-kii markii xornimada la qaatay 4 habeen bay xornimada ku horreeyeen waa is-ognahay 26-kii Juun waxaa ka qudbeeyey Alla iyo Raxmo ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Cigaal ninkii la dhihi jiray timo caddana gabay buu ka tiriyey habeenkii calansaarka maanta maalintii baan taaganna qudbadii Cigaala waxay ahayd waxaan raacaynaa Soomaali weyn sansa sharuud la'aan kana saar ka nasiib manusqaamow sarreeyow manusqaamow bal aan siduu yahay eegno maanta sidii aan taagan waa ilaahay mahadi taasna waxaa ku guuleystay xasan sheekh waxaanu u mahadnaqaynaa ciddii ogolaatay midnimada Soomaaliya maanta in la isu keeno oo dib la isu wareysto oo dib la isugu yimaadana waa u mahadcelinayna ka bakhayli mayno ama inta ha joog ama xagga jiray waa xagga ha jiray waa isugu kaana mid Ismaaciil ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda tala lahayay Soomaaliland oo arrinka ogolaada hoggaaminayana laftiisa waa u mahadcelinayna ree adeerkana waqooyi way u ooman yihiin inay Soomaali weyn u yimaadaan Soomaali weynna waa u ooman tahay inay Soomaaliland walaalahood ku soo biiraan ayaduna waa loo oomay marka dalku waa isu oomay sidii shalay lahaabaan maanta rajaynaynaa in lagu noqdo taasaa muuqatay sifaalaheedii taas waa middaas onkod tan markaan mahadcelintii ka gudbo onkodna waa u mahadcelinayna ciidankuna waxaan soo haya oo gaar noo ah feestadii ciidanka asluubta berri laga bilaabo waxaan magacaabaynaa guddigii
هولها أيق هك الشغيل لها ديارين لها سيد أنفاسها دكمر الله وبل وح كهرة بلنا وحي توأت لجرانينا وحبذا بان أباهنا وحبذا يانو أباهنا أنا غنى أيضا فاستد ذو ذي حصي الله لا يعاب لبوق أنا جاب رادني نقلب كيس لار كيس كبيه سوحيس ولا أنا جاب رادني أت بين أطب بريه وانا الله وضعي وحين مري دونا فاستد ذي مري دونا ودارك دون تان وحين كصوب حماش أيضا كلي هل كان ما هي كي قال كعين ونسوجايا أنت وحدر إن أي موقت عيدا ماذا نظر عيدا ماذا نظر وإن أي موقتها أسلوب أن ليري أنشحن وإن موقدا لا عدنا وإن أنهر دولة أن هستجنا أن عيدا كي ذنها ورك أنت أنا قصة قابنا واد دريجي سود وهذا وحب إنك ما الله بيان وناك بدل كل ميسان يفعني يوحي إلهي نقص وقاعد سنتك إن وأهليسين كدورو حرمدا بلاها unlimited كاديه قدميس حوارة سارة ايو قيمة جبان كوشو بشان يتوبان دولار او كليا او هل unlimited data internet يو كوهاد الان كادمانين مدو بلا وغشو بايد دهاب كور نمبر كحديك هل ابرهال افرقيس